الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ساكن وحان جوغنا ميل بركيسن او خير بدن او تاريخ وماشي سعد سعيد يهو يديس اثارتو دي اما اي كم مغطو اي دقين واي سعيد قوب كيسيا انشينا هوي اي يو حان انشينا رات كيدي وبدأ دي ماشي دقاتي بيها اي مغادر جرتي وحان كلو عرقني ميل مس رات كيس ايان عرقني meeshan waxa la yiraahdaa suule yaa la yiraahdaa suule waa meeshii taariikhda saldhigga uu ahayd oo ay ka soo aasaasnay waaye anaga sacad saciid meeshii ka soo aasaasmeen waaye waa waxa weeyaan ayeeyo iyo waxa weeye maaragtay sacad oo yar raadkoodii iyo calaamadoodii baan hadda saaka aan aragnay oon soo siyaaradnay aan ku akhrinay marka aad iyo aad baan u faraxsannahay runtii waa taariikh cajiib weeye oo tilmaamaysa takfiirteenna iyo meesha asalkeenna iyo aan u laabanayno marka aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsanahay calaamada meeshan guryaha ka dhisan loogu talagalay dadka zaa'iriinta oo siyaarinaya xoolaha iyo adeega iyo ay ku samaysanahayaan marka insha allahu kariim dhammaanna sawirada aagaga maaragtay oo gaararkeenna gurigan hadda muuqda gurigaas hadda muuqda waxa weeye shaah axmed suufi waa masaajid yar weeye masaajidkaas waxaa ka dhisay shaah axmed suufi baa dhisay allah almaxariiso raxmatullaahi calayh shaah axmed suufi ayaa dhisay marka waa meesha ugu tala galay dadka saaliinta halkaas ka dhisan